السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخياري هدوادا هكدوادا برنامج كي باد الراب برنامج كمي باس كدبر داينا باهدا أمان دوري غرس جانال تونا ميديا بانواد دوت كوم The Time يو أفغوي بوست ميلي سينكو فير سداهي تانا ميبا واي بوغو جوك تولوس إذا سينكو مهد نغانا مركزتا سدي سين برنامج شدنينك ديري جلياسا ميبا سين لنا هدوادا هراب فيل maalin isniin aw taariikhdan ayaa ka beeganta 18 iyo 2021 waa maalintii xasuuqa magaalada Baydhabo ku dhiyay oo ha ku wareegtay 6 sano mayba geeka la kuwa bareysaday magaalada Baydhabo iyo oo dadka deegaanka gaar ahaan Antiibo oo maaragtay dhiig lahaytay walgoradaasi iyo hansurumansadi iyo xaflada maaragtay likweynay oo maalintii xasuuqa magaalada Baydhabo lagu jeesiday iyo ansuubyan alxamdulillaah walibaatale mukudeena maadaama meeli cadow roogo ilaa iyo 9 baabuur technique ee madaxtooyada ilaa ku bihi raabtum iyo aaminsanayn inta mudaharaad magaalada Baydhabo ku dhiyaa masjid oo taageerayaal Muxtar Rabo banaankan iska bahaayeen sidadkaasi haddana mar kale lan xasuuqo lambaab iyo maaragtay lan leey daraadiye tiknikadaas madaxtooyada ilaa ku bi laakin masha Allah way ku baarandegi way ku taladi way ku shiri way ku aragi waakin in bareena maaragtay salaad subax meel muraad jaro hoolo la gooray maaragtay in sheegada laka quraadi amal madjo ha ka hayaan xaflado ogana nin leedan nin dhamaadan lan iyo dhibaato in jeesi dem leh alxamdulillaah yala na taaseyna marka mayba geek dadka dabaal degahayana mise lis xusuusiyay 6 sano oo ku hor maalintii oo maaragtay magaaladaasi dad la kaleey dad la ka afduubi dad la ka dhibaatay dad badan asylumka saari waalidiin badan la ka agoontay maaragtay waalidiinta iyo meelalka dili magaalada oo wada qaacsi oo wada umasiye oo ujeedadeena hayti mayba waaye dad markaasi dan goone lahay oo iyo falaayeen sidii iyo helan gobada lahaayeen meelasa iyo maamulada lahaayeen inta badan mayba waaye xagga baadalka hormariya xagga maaragtay markasta dambooye insha Allah magaalada Baydhabo iyo ay deegaanada koonfur galbeed oo dhan mayba la arag doona mar oo maaragtay in sheekada is afduubo iyo is handado iyo is dhibaateeyo iyo jarne maaragtay doorasho oo nay lambaho oo si halaal ee ka dhiyaasa lankasta lanjeyka qanaasinyi use maaragtay meelishan dadaw oo maaragtay ishandado un jarniya la deeri doona laakiin ma idin ninku baahinya inta la sabaro oo maaragtay horlan dareere la adkaysada la dadaalo oo maaragtay la sabaro lay ma isku sabaro isku shabara lay ma may balan baahinya inta maaragtay lugu horseedo walkasta inta iska doobanaada inta maaragtay in sheegada aad qaatana mod la isku dhaafa feere maalanta in ka horayto oo la kaad eegsado mayba waaye oo talad iyo ne awoodada gaantaada ka jarto wal la koofado la koosa sabado abow in aad era saaxiib oo la kaleey way ka gal gal sidee walaa xumaaya taageeras may ka bedeladaas ee lama boqol mise shan boqol ka bedeladaas mise kun dollar ka bedeladaas sid beer ku dambana adin lahki jeesade aadaa la ku bilaawo abooda lahki jee inaada lahki jee may baragaas ay adoon la ku duleysado oo ne kun ki dollar ada qaadatay may keen gobadi maana taas may bang lijeede dadka siyaasiinta imrige hormadeena maamul oo dhan oo maaragtay xildhibaanada diyaaran lahan weer diyaar lahan darsada oo $100,000 la xiya oo leeymay baway dadka kicking iyo deegaanka kicking dhibaatay yoon iyo leeyin haye alxamdulillaah ogolna amrige hormadeena lan dadkay in fadaana ma aragtay diyaar intii la kashani oo leey dadka leey ee ma aragtay ku dambana meel uu adigu ku nagadaase reer aqrada wala nagaday marka may baaraga hayna qiyaaray intii oo ma aragtay dadkii qadiidiyo maaragtay ku door bidaayan hungurujo waliyo aman waliyo maaragtay markaasay la siyowlay fiirsadaayan dan kale dan lahayna ujeeddo kale lahayna
rabitaanjo iyo maaragtay in sheegada ayhi mustaqbalka dadkii deegaanka iyo kabadalada walyar rubaa eh oo barada manu ku dhamaaday marka mayba siin era lahayay siin la dardaaramo lahayay oo siin kala talay lahayay oo bad fadaas inti wiliga nabad ka noolato oo bad fadaas nabad iyo ne maaragtay izi iyo ne sharaf intiyada ka noolato oo bad fadaas mayba way intiyada jinkaadu konfar adag keenka biina mayba waaye lan qumunsadiyo in dadka kaleed adahaata ada fadaasa mayba waaye isku dhaaf walaxun adag ka dhagadaas isku dhaaf soomaalida inta badan mayba dadka bergela ka tilmaamay hebelow maaragtay midgaan macnaha afar lugaad male shan lugaadna male ada ama lewlan binaadanga lew laakiin lanka midgaan wala lingley mayba waaye wal qofka binaadanka anka aanta maaniya uusan aanta maayan hungur weyni daqoon aqla male mayba waaye wala oo dadka kaleed mayba waaye oo isku diidayaan an falaanan ogolaadaan iyo lankaasayn aanta maayaan iyo fadaya ka raaxaysada saas daraaddee lanka bii midgaan maahayna sidda lugaad male ada marka may dhaantahaanasay adoo heer koonfur galbeed eh oo maaragtay in sheegad abka iyo sirka la kasow oo dhaqan xumada la koyto oo mayba waaye walaalka kun shilin ada ka bedelata walaalka kun shilin aadan dilla walaalka kun shilin aadan hirto walaalka kun shilin aadan rafaad adowkana aadan isku reebaan mayat midgaan leetaadiin marka may bal lahaa midgaamid koonfur galbeed may farmeeyaantun ku faray midgaannimadin ha ku nagadaa ileen mayba waaye isile midgaanowteen maahine abkin iyoona isirkin way kase marka abkin isirkin maadaama abtirsiimo kale isin latin abowyaalkin iyo onay maaragtay awteedin haroonayan walaago oo isin halaawteen oo midgaamiyaal wada nagateen midgaannimada walaha ku nagado kor waha ku nagadaa siin lahaa wala midgaannimadaana siin lahaana mayba waaye walaalnyogin wala isin ka bedeladaasan isku dhaafa kun shilin walaalkaan ka bedelatoy walaalkaa ilaha kiin adeegsanay walaalkaa ilaki dirnay walaalka walaalka wa deegaanka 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 dib ku jeeso ee la keernay deegaanka dhiiganka deedo deegaanka mayba waaye in sheegad xumaan inay guurtay walusu deegaanka inay ogolaa inay deegaanka inay ogolaatay kuushin alla ka sii hoobna kaar ilaahay maaragtay koobaysa badan dheh shagaysoy mayba waaye in sheegad izi yoonay sharaf ka noolaw hooba laakiin aad arta mayba waaye in sheegad may aamen may la dhunje bese leed arta waa mayba waaye wal ediyad mayba waaye lan ku xunyi waaye maaragtay walaalasay markaas la kasoo walmakeen qobadaayan marka mayba siin gara lahayay oo maaragtay midgaannimada ay isku dhaafay mayba fadayntana geeka markale meelun uu ku taasiyadeey dadkii ehladiyo qaraabadiyo waalidiinto awteedyo walaalnyojo absiyaaljo aysmeedyo in adeeradyo oo la kaxa suuqay magaalada baydhabo maalintii taariikhdii ka beeganay tii tumi isedda bili tumi lamaad lamadu kun oo tumiisiyeed sin lamadu kun i tumiisiyeedka oo haddaha ku wareegatay sanad guuridii saddexaadka ku wareegatay dadkaasi mayba lahaa maaragtay sabar ilaahay noo wadasi ehelkii qaraabadii ashiiradii dadkii walaalnyo haayeen oo maaragtay in sheegada meelaysa in laka dhibaatay mise la kaxa suuqay may balana insha allahu maalan maalintun hayna cadaalad heli doonaan aakhari cadaalad ka heli doonaan haan adduunyadu rogaan oo dhibaatadaasay jeysideenna may balahaa in sheegada mahoda maayaan maaragtay in sheegada halo marka eedyada maasinteen dhaktar albaaba usiina qaadka ka jaraha ii biiri oo halayn hundurne il hadda walley shiidayay marka dr albaab hadhawaaw geeg oo ka beeganta maalintii tumii sadeeda bili tumii lamaad lamada kun iyo labaatii kowd sanad guuradii xasuuqii magaalada baydhabo likijeysidii saddexaad oo xiraabtun naftirja intii wallaha suuga lanka tala galay oo sagaal abdi bile laha diyaarsaday banaanka laha basaday oo wali weydiyay walmo daahraado wal dhagaado iyoonay wal oo mukhtar roobo ngayli uu weydiyahay oo illa hadii oo inay suur galna seen aragaas maalintaasay geeka amal sidisin oo ku hor shucuurta sehayti bismillah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu marka ku horeyta inaan ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun
سدي سنة بوهر دتي يعني مانت أوكر لحسوقي إهديو إقراضيو إيه هرتب تأسيا إيه تمام تايرو يلا ما إلهي سبحانه وتعالى أنت توجي فدوس الأعلى إلى إلهي كورابيو بكلمات بقى هم بريو تمام يعني تلاجرا دي لبذا كي وتحايت جيد يعني لبذا جروب تلاجرا أرجع مجال بين دو وعذرها كسوبي iyo horta aan baryay war aan mahadnaqay runtii ilaa ay xalay is soo jeedni waana ka guulaysanay canaasiirta umula dooxa fajistiyaasha in yacni aweedintaas aan aragnay dhalinyaradaas iyo aan aragnay dadaalkee iyo haydi waana ka guulaysanay alxamdulilaahi rabbil caalamiin hoojii unubadanina qabani marka talamaad may ataa ummad haddii iyo aan la hayde maalin iyo aan astaysan oo maalin murugo ah iyo maalin farxad leh iyo aan la hayne ummadaas may ataa ummad dismantling la soo bii oo yacni maskaxda la gumaysade waaye haddii maalintii farxadda ee adi hoosta intii xariiqanayne oo maalmooga kale intii bisala basanayne may ataa yacni the use maalintii yacni dhibaatada intii dhiitne haddii iyo hoosta intii xariiqanayne may ataa the use sababto maydhahay those who cannot remember the past are condemned to repeat it yani han aan la hayne taariikhdii soo dhaaftay oo xumaanta ahaydi oo aan xasuusadaane may la mid ayina dad xukuman ini yani taariikhdaas toban kula halka nagato iyo yani xukuman yihin marka subxaanahu ilaahi subxaanahu watacaala yani maydhahay فقصص القصص لعلهم يتفكرون ان ولا يقولوا ان شيء هاينو وقولوا يعني ان سربوره ولا يعني اننا يعني ان الحسوق الحسوق الشعب اننا يعني ما اتى اله يعني فقصص القصص لعلهم يتفكرون ان عند الشيخ بويا الشيخ بويا لعل ان يفكران بس يعني ما انويلو هاينا حاند من لابياش مدام خلياش واحد مدرتياش اللي في والدري من او فكران يا انت ترى جلو هاينا ان يو اللي هو كسوفراو اللي هو كتلا دور التاريخ النغتو تون يصدح لستيب ديسمبر إلا يا تون يسغارت ديسمبر اللي هي التاريخ النغتو مدرو جيانو إلا يا بيش اللواتن شيء يعني جوبت جوبت واي وذالي baydaw dhatiyana ka qabadaana insha Allahu ta'ala sidii hadda ban ka qabadi laba duruub kale iyo idin hadale iyo na geliye insha Allahu ta'ala baydaw dhatiyana inta loo geli haddana bariye geliye insha Allahu i bar dambe marka bay mudan sa faha loo digri marifta in iyo saddex qaybo tan qayb sidii qayb wal aragaaso walaagi aragta dareemaaso dhaha kwarto sheega kwarto iyo qayb wal aragaaso laakiin walaagi iyo aragaas aan jeego kurna aan dareemo kurna haddii iyo damtiya ka waayto iyo qaybta labaad ee qaybta saddexaad ma ataa qayb wal aragaaso laakiin dad iyo duruuf hayto iyo waaye alxamdulilah qaybta yaroo hadda wal arago hayto waana yacni dareemo hayto dhahoo hayto iyo yacni hadda gudaha ka soo bini insha allahu tacaala waana socdaase waana weela doogna weligaydana weelaan intii unu noolna may wale bini aadamka may anta qiimo badanaa qofka iyo mabda shay in mabda shay haro iyo anta qiimo badan oo usu horta dhimado ani geedi may ka faraxsanaa haddii ani hadda dhimado in mabda ani qabo geed usu noolya oo yacni dhalinyaro wadaaso oo noolyi oo galaashay mabdaas jiri doona insha allahu tacaala intii yani unug mabdaas aminsan noolyale mabdaas noolaada doona insha allahu tacaala dr albaab adoo eedyada maadsan may bataray dadka sada qeybaan qeybsa maayaan qeyb omaybaha ka dhaha dartay adalata dad oonay waal aragayaan waana hadalo koran laakiin danta titio meelu ku fiirsadaayaan hooba danta titio iyo meelu ku waayaanna mayba waaye in hadalaana mayba waaye shibcraayaan oo afjo goobsadaayaan laakiin wal kastana ogiin hanasay hanasay ahay mayba jirada lahayn hanasintada in afteenid ha mayta mid ee siyaasiinta kamid ee nimankan afyaambiyaalka ee oo sheegada iyo yacni oday dhaqameed ayeen iyo kamid ee waan oo ka xareysan baraatiyaalka Sharif Xasan ka xareysan
iyo siyaasiyiintii ka mid ah iyo way dadka lamaad oo ani sheegu ahay kuwaas lamaad ani sheegu ahay iyo weliba may soo galayna culimmada diinka soo galayaan wax garabka yani soo galayaan naftisho sababtoo ah ilmoogii sheekh aweys oo yani maydowlas gogori sheekh aweys hadalkay hadal qofka dari an lahayde deyuusnimo taas kabiin adduunyada ma aysaqiinti male insha allahu tacaala cadaaladale iyo guulaysadaase yoog yani cadaaladda ilaahay hortiisa la seedo la dambooyte bat in nus dollar qof la andili cabdicaziiz afkeyga sheegaw war ogya hayna duwanta oo hebelo barooda nus dollar la andili usu sheego haya astarigii dri hadda yani staafka cabdicaziiz kamid aya yani dadka aragoo hayaan an hadala kwanne an dhaha kwanne hadde he haanas ba inay shahaada zuur waaye ilaahay marka absaday bini aadam iyo ka absadeen waa tahay marka ugu dambeyntii maadaama halay dhamaha jeedii oo maaragtay harbiyaasiga ma ka dhibaana ka dhaafana ugu dambeyntii mayraa dadka yani noocaas oo walaagana aragu ahaayo oo haddana yani anwara maane mayraa idaa lam takallam waqti lmunaasib satanfajar waqti alkhata oo waqti gayr munaasib may yani hadda isin hadala waayta waqtiga munaasibka ah wallaahi oo billaahi may qaraxaasana waqti munaasib an ahayde sidee daba dhiyo hayto yani han quraasta la andiini iyo yani hadda anagoo haytaan marka lagwalba may qaraxeeye saacad ama waqti oo munaasib an ahayde iyo yani hadala doone hadda hal hadalo manaa isku duubanaa hadda intii la hadalle iyo faylata maaha hadda duubni e oo yani hal an kuhorteeda gudaala warkooda qayliyaye saddex sano waahe wasiyaad bilood artimanka halkawada qayliyo ununa midyaar anaa ni maxkamad sheegno usii farmaajabo ilaahay idin jeedi anaa nimane insha allah idin farmaajdi iyo nafsi direenbo maxkamad sheegno ilaahay idin jey taas iyo balanley eh marka maynayaa dadka hadda aamusan wallaahi qayliyaasan haddaba aragtee yaani haani kuraasta la andiidi ili iyo yaa dhammaantooda qayliyo hayan marka maysinayaa إذا لم تتكلم وقت المناسب والله ستنفجر وقت غير المناسب إن شاء الله تعالى تا ونقول إيه فذين مرة ما تي مرة الدحاب لا يرى لما يلي على مدي واحد أو جيب حفلة سيد قيمة له إيو إنجليم بيدوت فيها ما هتنتي إن شاء الله تعالى لا شكرا على واجبك مرة مرة يا صدرايان بكا هوش هالولو edyada maasantin doctor albaab aqeeray edyada an maasantin lan ala lanki barnaamijka fadaw intii isu ku hadala messenger ka haweer dhamay maaragtay in sheegada fursada siyaana sidii is hal kalam iyo lam kalam is walaay arantun is un ku edanto is un ku ar lahay dadki walaalnyo hay meel la kaleey oo isin ogdin un ku taasiyeeday lahay oo is maaragtay in sheegada ya fikran siyaana waana hasiin dhow ayaan hoob ilaahay raalla ka nagada lan ala lanki oo hadala fadow messenger ka haweer dhamay fursada siyaana ku dow hoy lanki opsodowna mayba waaye waa isku opsoday heer koonfur galbeed mayba waaye ma dhimadaasana maaragtay weligiinsa nooladaasan wala siin aray camal kulligiin mayba waaye way wada opsaday walaluku opsado kasuu haysana marka naf kasta maalintoo maaragtay dhimadaas maalintoo waqti jaleeda lan kasta maalintiis indeernana mayba waaye ma dhimadow laakiin lan kasta hoobuse era hooban hadal way hire hooban runto sheeg way hire hooban saar way dile hooban saar way weele walaayla ku weel lahay walaayla kare lahay walaayla keeso bil lahay waqti dheer la hakeen qori maaragtay keen qorinyin walada keen ka qornaynana may kay soo bi kor walada keen qorana mu ku badbaado korta si kasta ada maaragtay la key weel way ku weela marka mayba seen aran lahayay qadarta wala la leeyo wal oo maaragtay la dheeleysado korma qadarta intii la aamino wal eed eed aan faylungu hadhawayana dadkii hadalina eed eedan ma sinin dadkii opsadahayna ilaahay mayba waaye waa geesiyaar ku weel leeraan walkaladana eraan ama leh waa hoobisin hadala waaitan laakiin markasta may ogaadasana xagga kiikinganti mogonyi oo mogonaado doon lasiin ka mogonyi lasiin fiirsadahay lasiin aamo doono maaragtay in sheegada xagga kiikin lagaada doon hoysin hadalana mayba waaye waa in badan lasiin ku wareegade intaasay bes iyo siin dardaarme waayo
maybe la raayha beerta teeta intii ma aragtay opsada lan ku bir ma lahay intii oo ma aragtay in sheegada ka dhafar lahaytay ad waarday kanaga lahaytay ad waran kay guriga lan ku opsada lahay may faylay war kale ku opsada wax beerta say beerti aw hebelo han hegno marsi aero eko opsada ilaakiin dhawaanay hebelo hi karmaqaato ahan walaajay no wareejeer eko birmo laakin oo baad erta oo ku dhawmaana guri haysaday hajeeday beertiya waarde hiraabti honduras oo ku dhaw hoobada hajee hiraabti markaa hundurto lako faa'iideysade marka mayba seen arin lahay working maaragtay kamel mara ma hina maaragtay working maaragtay in sheegadan kamel martan ay hadalayo seen arin lahay hagin dhaasada dowaha walaal wal isku reeba oo isin maaragtay in sheegada arantaasay ma ogolaynaysin la tigna kullay adduunka horan badanya maalin maalintu un hayna araga doontaan dhammay doontaan marka walaal kale da qadka hagali salaam alaykum waraxmatullahi wabarakaatu alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu salaamaya adii dhammaan maasha allah waa abdirasaaq salaad oo usee gudoomiyaha yes we can may baan malaya intii usku sugunyi dalka australia xilli dambeen ata mayba waa hiraabadan ata laakiin mayba hanjeeday usiina sidiiyo ma aragtay barnaamijkun xuskiyo ingili lahaayeen madiyo giliyan ku dambe lahayn honduri lahaayeen abdirazaaq hadhawaaw ooba masqanti reed adan nagda saddex sin haddo oo ku hor ah geeka amal taariikhda markii itumi isadiidi hayti lamadu kun itumi isiyeedki shucuurta xilluhun oo kale maalintaasay sahayti Fed salaamay malat miyaan haw maalintaas shucuurteeda dadibadali maalin madow waxaynoo ahayd marnaba quluubteena aan ka go-inin maalin waxaynoo noo tahay maalintaas noo ahayd maalin marnaba aan ilaawin rajadeeni iyo sharafteeni karaamadeeni maalintaas aan lagu baabiyey haddaan ahay shacabka reer koonfur galbeedmeeloga aldoonmid maalintaas waxaa waaye maalin aan marnaba quluubteena aan ka bixin waaye waxaa meeshaan ugu tacsiiriyanayaa sharafadii dhalinyartii maalintaas meesha lagu lahay ayaan u tacsiiriyanayaa waxaan kaloo u tacsiiriyanayaa dhammaan intii rajadoodii macnaha waa marka keliya aan u malaynaya reer koonfur galbeed oo u midooday inay musharax ay leeyihiin soo saartaan marka waxaan leeyahay maalin aad iyo aad mar walba ugu taagan waay mana ilaawayno every year sanadka camalna waxaan rajaynaynaa insha allah hadduu haddaa sheekha soo baxo inaan macnaha u dabaaldegno bise aan ku muujiro maalintaas maalin taariikh ee noo noqoto waxaan leeyahay dadka reer koonfur galbeed ay joogaan waxaan leeyahay waa la jooga ayaa la dhaqraan insha allah halgankaa socdo waxaa waaye meel walbo oo aad joogtaan ka muujiya ka dhiiliya odaygan sheekhan xiran waa hal shaqsi waaye maanta waxaa waaye waxaa soo baxday boqol qof oo isaga fikraddiisa wadato oo ku fikrad eh meel walba adduunka waxaa waaye taageerayaashiisa hore kale usii bateen marka waa mandeelihii koonfur galbeed aa dhihi karnaa marka waxaan leeyahay walaalaha ku diiraday inay dhadhaho wax ka qabtaanna waxaan leeyahay kal ilaa ayaan idiin soo dabeynaynaa insha allah taariikhda idin xusuusaanto waxaan waa iska dhaqaan doonaa waxa waaye wax walbo a aragtaan waxa waaye halgan walbo lasoo maray waxa waaye dheefa ka dambeyso nin walbana oo arkaysa meel walbo isku tirtoosan mis waddan walbo diyaarsana arkaysa dhibaa laga soo maray marka insha allah reer koonfur galbeed waxa waaye way idiin dambeysaa inaad heshaan xur inaad noqotaan inaan maamul aaleedi inaa ku faantaan aa heshaan aad iyo aad ayaan waxa waaye usoo dabeynayaa saad adigana xoolaha aadadis aad iyo aada kaal maadweyneyna marnaba ma ilaabeyno saado waa mahadsan tahay abdirazaaq salaad eedyada mahadsanta eedana kiin kuma hadnagaan adin xili dambe di kiin ataan malaa isku jiifay eedan mahadsanta akhyaaray dadka kaleed oo barnaamijka fadaayantin kula qeyb qaadaan messenjerka haweerdhimo koran si oyo maaragtay fikirjoon dhiibdan
hadhowayaana maaragtay waan mayba iska dayana intiisi maaragtay inay kula qayb qaadatan mufadaw barnaamijkanteena ka dheerada oo maaragtay in sheegada lama saaciyoona ay sidisa ana qadka ka jarahoo bilaahi raalla kanagada laakiin daqiiqayaalkeena oona qadka ka jara fursadaas insiyaan intiisi in hadalan hadhowaada haweer dhamma laamasiin qasabo korna una mahasiin weero korna langneen diyaarsano un weerana male laankuu sile fadaanti haweer dhamo fikir jay dhiibada hadala oo dawaha kor laakiin hoob lahasiin weera mayba waaye waa mayba nagadaase lanteela muqof ay weere asalaamu calaykum ahayn gari waalaykum asalaam saciid xaaje hoobada hadala fadaase oo barnaamijka la dareerta haweer dhan wadaayo waa ka nagoy fursada ka siyaan koola ka jari hadda markeed haweer dhimaasi madan asalaamu calaykum asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullah hadhowa walaalkay barnaamijkooba la dareerta walaay fikireeda ka darsada lahayd hadhowa ay lahayd wallaahi bilaahi geeka eed iyo ilaah dhowaaye mee antiona taaribiyona ana marteenana nuhusa eed iyo ilaah dhowaaye eed iyoed waana ka dhiiri keliya dadka sameeyahaya man hata halkaas ma sameeyaha laakiis eed iyo ilaah dhowaaye nin meeri rooga leegu kaya mee marka may inka baaqa lahaytid dadka reer koonfur galbeed meel kasta iyo rogaan masiibadun hadda lan dabaa degeli leey mayba waaye lan ajnabi ama suubine dadkii walaalnyo hayan oo deegaanka ku jeedan a suubiyan oo muto kaleed ma aragtay iyaho adeegsadeen maya wallaahi horta maybu walaan bal unalay maybu isku gaalni ma warto bal oo bal unalay iska fiirinay iska fiirinaynanay samayo ma meel hawlad ku dambe ana ku dhiiri galanaada tan hatana martina maybu asidoona kanagsada fahmi falshay inuuna galno waay eedyadan maadsanti walaalow waa tahay akyaray eedyadan maadsantiin iyadana siin kuma hadnagaana inti hadalli inti hadalla fadahayto william hadalne hoodhehey maddaana khadkaana ku baha ku damba hayaga way yara doonaan reer arlaadi aaso maddaada khadkaada ku batala masaada ku mogonto adi mogonto iyo kaarganaha ku weeraan mayba kaleya wadaaw hayaga way barnaamijka fadaha intaan ku qayb qaadado kaleey marka geeka laakiin ma noogaan hoo bilaah eera khadka hakana nagada doona hakana nagada doona lifeka si oonay dadkii oon hadalana oona fursad un aan siina waayo dadka hadal ma ogola laakiin mayba waaye waa ka degayaan sidii iyo oo iyo ka hadal lahaayeen asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu masrafaad asalaamaa hadhowow cabdikariin wareer cali maybaan malayay dadkii oo jaaliyadoogii heer koonfur galbeed oo daw ka hanuun oo gurmadaayeen oo dadkii la raafay meelaha ku aruuriyaayeen intii isukumiday cabdikariin hadhowaaw mayba lan dabaal degahaye hasuugii magaalada baydhabo kadhii sidisina oo ku hor 2018-kii may fikire ka darsada lahayti arrintaasay seen araga hayta geeka amal sidisin oo ku horna shucuurta tiita hiraabti madaad hakati helugun oo kale sahayti madaad masganta reedanka nagad faadeedyada maasanta kasalaamahay adi iyo walaalnyo khadka ka jaro na dheegahayoba ama dadka na dhugunsado doonaba nio geegka waa waqti xasuus mudan waaye waqti lan halmaamo doon waaye kolay lankiba dhiig le damir le oo maskantis shaqeeyasa wali hadhiina fahmo koro ilaahay maskantis tamaamka waali wal oo luwad ogi oo cad baraar bahdilaad dagaal cabdinaanigaadi hayti dagaalka koomaybu waa xabada oo dagaal kooqabsada ama dadalkooda dile isku dhamaada ama way ku heliya laakiin walaan dhamaadane lagu heliyaan maybu waasi maskaxiyan ee hoobada lakiin ka taragalanta lakiin baabiyo lakiin dila wal oo laha ku qabsada umaa oo hatana muddo dheerkii socdo saddex sano la maraayo sanadkii afraad bilaawadahay barabobler sanadkii afraad ata
marka ummadana maanga duun sidaa hayta iyana hay anti deega doontaba ah meel laha kulay taariikhda anta la xuso mar walba waan baahanyay anta meel ka qorado lan hal maana meel raay iskoolo iyo awlaade iyo lansha sheega sida oo Soomaaliland oo hata wala oo dadku la ka qawdo ummadda koonfur galbeed ee ku yar leeg ka dhigay oo ilaa iyo hata sagaal soo dhalado doon hata lan ku sheekayo olaad iyo qaadan ilaa talambogonyin ama ka gohanba saas amal horta dameerkan aan shaqaylan baahanyay walaagun wal hataa bilaawdilaymaa wal muddo dheer ha bilaawdiyo wal oo ilaa iyo hatana socdo dadkii shalay markii saddex sano ku hor asuuqunay dhibaatadun la jeesadaay oo filimka daaqada ku fiirsadaay geeka meelo kaga qaylahayo ama kaba boorahay marka halwaan mana lan diiday ama waayan iyo xaano badan ha socdaan jidkaaga jiraan aan oga oo barrayona qaylii doonaan saddex sano ka horna fiirsadaayan xati geekanana dheegahayan ama na dhugunsadahayan yo walba un kusoo biyahayna ya barro markay halwaan mana isu waaye ama jagada isu weydii la handiida ya ha iila booro ee ha iila qaylo dad arfada war dadkuna waaday dhufaada u dadaalisa kasta war weerka sheegay dad isbedelow maa dad maskantio amba si kale un bedelamo ilaahay subxaana watacaala maa un ku rajeyna ama un ku tuuganaya harto intiyo maskantio ha bedelo dad wal fahmo ama wal arago annaka waala anta hermaagna faahad maya harta eed iyo aad aan ku mahadnagee aad iyo dhammaan walaalnimo oo baraha bulshada eed walaan ku sheegaa ummadu aan shaqeeyo walaan faansiyo ilaahay khayr badan siinsi ay buraarijay ummadda gaar ahaan geeka mahadnagee haddana walaalnimo reer koonfur galbeed ama baydhowo aafilado iyo meel eraay shucurtiyo kamooje warqadoosha iyo walaajo iyo walaagii dhii dhibaate ee ku sheekay oo si qeyro badanna un ku sheekayay am xuse iyona meylaha dembiga la dhaafa aakhiri adduunyaba guula siin lahaa siyo wal unfahansiyin ay washantaana magaasho ka safaday arito hadalaas aan dhegay ama alqaabkii aan hadalaas iwala iyo fahansanta walaaga si ilaahay ummadda kaliyona fahansiya lahaa meyla raay wala dadka bersho fahansan ama ciyaalko yar yar fahansan oo dadkii ugu weynaay ama dhallinyaradiina aan fahansanayna marka ilaahayon ha fahansi maskantio alla unfura naw ka dheeradee ka ala dad badaa khadka ka jara kodhay geeka meyla raay isa inistaasiyow iyo wal inisheegow isgubaabigleyo tan kalema intaasi ee dhammaan intii maalintaasi meel iska dhamatay ilaahay aan wada naxariiso aan daayana isinamasi goose antaan wada daayta janatul firdaws alla ku waraabi eedyeeda maasinta fahadow boqolkii boqolka salaamahay walaalkay iyo dhammaan intii ka jarta khadkana dhegaato eeda maasintin waqti dambaaye leenkana dheeriya eeda kin salaama walaalo waa tahay eedan maasanta Cabdikariin eedana aan ku mahadnagaana sida oo usi maaragtay nin kula qeyb gaaday Cabdikariin Maraykan Minneapolis iyo ka nool yahay xilli dambeynta marka akhyaaray wiili barnaamijka ka guda jarno bilaahi raalla ka nagada halkaan sidoo kale isku dhaafay Lancaster wadashii abaaru dadkii galmudug dadkii daaro wadan ku saag nagada wadan shoo abaaru koonfur galbeed oo barwaaqo taale wadankii aan la hanjeeday una bilaan leena lankii nuguursadoona la haaday isin siin ku tabana isin naara siin gadi doona wadanka ay isin kul wareegsan aqlo weel dadas siin laha muqtar rawa uno meega gaba gabaaye insha Allah gaba gabaaye dooga iyo nasiita ma muqtar rawa uno firi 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 Allah muqtar rawa uno siin gadi dhaqsi ma badan ma bilaandin walaana noo tulqaad noo damaa diho burun falaasa lankii la dilaw lankii la amo amo dilo kuna noo damaa tulqaad wa salaam alaykum madin majumru Don't worry, I'm not a mere man.
labanaan diridiinaan hibayaan dariskaana ma dulmiyaan dariska hooba ka dulmi war isku waa tahay weli barnaamijkii ka gudi jarnaa oo bilaahi raalla ka nagada weli barnaamijkii ka gudi jarnaa oo bilaahi raalla ka nagada may fadayo Aliyar Libertà assoluta è sinonimo di infinite possibilità. Bismillah, ana walaalkin Abdullahi sanomat kair olin kasaw Abdullahi wirir goy mayba antaas in kula soo sii maasado gaaban oo mat walaalodeena ka burarijow mayba sin lahaa la socod wanaagsan kulley abaan mahayne oloolo oga iila oo sheenima alaan aleeftama iidan ma sheenayo afka shalgaaday ummad yahay ogaad ideer dhibaato waa idi abooda waa idhaaf afeefta waa idanla oytuna adaab amalka waa arinyarooda ma ehelkun in sheegaday allowi aawi awshiidankii hiray aadis kafaaladii in yarka qaadaday idiska biidadii eelshay ma dhaafayo adduunyi maalmo waa irabteena zuule waa adaab ku obsada ama siyaasada cibaadad daa'ima ehelkin hariiriya anis gargaara adaala suubiya ama ilaahiya waninu noofaday allowna aawi ereykii koowaada ilow lamaysada intii lanka ilahaysado lutun isaaranta lamaysado ma dhaafa lankii lahowb iyo qaba lankii lahowb iyo qaba lugunti salan hiro laamo dhudheer koro haskulo naadiyo langa ismaamuday madaneegii noo hiray miir langa miir siday niyama siyaasadii hano muraad yaro miir yo khafiif ahow maskanto hoosh ku markhaatiyaan angay majinta gujaadka emailka amenga macluulka haysata musulan dhibaateyo meel malka deeriyo mawlaw ilaahiyow markhaatini ngata muraadkani siil mihnad adduunyada lamba maalin hooga mugdiga reed yeena maalan aftin awa anti midow jiro mugdiga king ati kulayna maamulo muslimankii deba masaakin booriya maatada hasuugayo maal jo halaalsado mawlaw ilaahiya malkii la waarayo miisaankii aakhiri ay maaska la tilay min wadan boyto munkar langi fara ma'ruufna reebayo mahadni raadiyo mawlimiin kaalmeya maalangnu warshe waa maagmiin alaan alaa muslim dhibaatew meel malka deeriyo unti midow jiro mugdiga king ati kulayna maamuloy middo kale erey maangaami inkasa migal walmoodiye mise foolaliin maamuse mugtar lankii hiri ilankii olin hiri bilurkii sii hayla libin mujeedaso waliba sin lahaa anti bilaanka inti lahawsati lilaahi liikaba laabtin qaboobasa ila lamaada oo hanuun la laalushay la leersada kulley dhibee ka dhuujiya liisa ka jirtana wel lankii dhali i waaye zanaysidib warsho binaanku ahaano wareerano wantiyo daar eho onis walaaladaane u hel in iska hayna welsho umbuysimaane wardhun un deegaane un waansa qaadadaan sidii wadaanti alki aan wadanka liin adeegsadaw sidii wadaanti alki aan wadanka liin adeegsada warkay hel deersiyo walaal dhibaateyo wada siliin hirow waayel afduubado waaban siliin qalow maysiin wakiilin sidii waaban irin hamadi waa ka aftiino uu weeri doontana warkay xasuusada waana ay dheerane warkun hagaabiyay way badeldaarmay walaalka kiidana waaga wakiilku ee warkii jaro kan ay liis wareerinay wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kidiba masakin buriya maatada hasuugayo maal jo halaal sadaw madin masiibo ko itmiishiha oodada meelun mamareya lanko munafuga usi masiibi shane lanko musafira ma jeer kin kamer maray maaga kin wali muslimu jeerada maatada dhamaada si maskin ka gaajay samaab on nista on obiya bi ba mayne limagni muktar lanki hire muriyan indi badi us umudna fadaw meelnan ka sheegan lanki masuul ka hay maal shi la amay masakin qoodiyay marwadi saasay insaari maal jeer yatimoy lankii mas'uulka hayay maalshii la aamay masaakin quudiyay ma dimaag leen dili marwadiis asylum saaray maalshii yatinkowali ma dimaag tidi raadina maya lankii ari isuu bimaagshiya
adoon mudnaan ku dheera kulley maamulkii dhigay adiina muumin qabto adduunyu maalmo adi ha mowtay maskiinka gobodyaase mismaati dhamaaya si aniina miidka aase غيره يديه ده ماس انتين ان شاء الله وها كناغا دو دونا لايف كو هو بلاي رال كناغا دو انتي ديار امركاسي مركلات هردو واي دونا ايدان ماس انتين ماي بالانا جيك انتي سيدسين او كهور اي والا اي كدن بوي سيدسين او كدن تيو مغالا دا بايدابر لكلي الهين وضا نهريس اهل جو قرابة ديو اشير ديو صاحب ديو ماركتي الهي سبرنا وضا سياسين لها السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.